waxaan halkan aan maanta ku qabanaya shir saxaafadeed aan ku hambalyeynayo xisbigayga anigoo ku hadlaya haweenweynaha xisbiga wadani afkoodii waxay noo qabsoomay sidaan wada ogsoonahay shirweynihiinii labaad xisbiga wadani oo inoogu soo dhammaaday guuliyo gobonimo waxaa lagu doortay hogaan cusub oo hogaaminaya guddoomiye xir Cali Xaaji Xasan waxaan leeyahay hambalyo waxaana loogu daray laba xubnood oo habla ah markii horeba milgo way ku jirtay waynu wada ogsoonay maantana waxaana loogu daray guddoomiye Fawsiya ayaa lagu daray hoggaankii mar labaad farxad bay ii tahay hambalyana waan u dirayaa hablaha walaaladaya ummadda reer Soomaaliyeedna arkaan xisbiga wadani danaynayo haweenka iyo dhalinyarada xisbiga ka muuqata sida ay dardarta iyo dhiirigelinta ula garab taagan yihiin taa intaasan kaga gudbayaa xukuumadda xisbiga kulmiye waxay halhays ka dhigteen markii wax fiibaago ka soo noqday shirweynaha iyagii ay waayeen in musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro uu xisbigiisii wareejiyey ama uu xaraashay maaha tukaan ama meherad la xaraasho xisbi uu ka weeyahay una ka ballaaran yahay wuxuu ka dhaxarkay siyaasadda geeska Afrika inuu la jaanqaado oo wax go'aan iyo masayr adag oo geesinimo leh ayuu qaatay Cabdiraxmaan waana ku hambalyeynayaa waa gobnimadii iyo nasabnimadii oo qof ah Cabdiraxmaan shilimana ma daneeyo wuxuu ku wareejiyey xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna qof mas-uul ah xirsi looga warwari maayo shanta sano soo socota xirsina waxaan leeyahay hambalyo waxaan u dirayaa bulshada reer Soomaaliland waxa muuqata in qabyaaladii laga gudbay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay doorashadii noo qabsoontay ee iminka aynu ka gudubnay ee baarlamaanka iyo deegaanka in ummadda reer Soomaaliland ay qabyaaladii ka tanaasushay taas waxay caddayn u tahay sidii Barkad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge ay loo doortay ayaa halkaasi ka muuqata marka waxaan doonaynaa insha Allah bilmila kariim sida aynaynu hore uga sii socono oo qabyaaladii barta aynu ku suulino waxaan bulshada reer Soomaaliland u sheegayaa gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadani inuu inoo bilaabmayo diiwaangelintii kaar qaadashada codbixiyaha jaaniskan aynu ka faa'iideysano insha Allah bilmila kariim waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa anoo ku hadlaya afkayga iyo afkii garabka haweenka xisbiga wadani guddoomiye xisbiga wadani xisbi Cali Xaaji Xasan oo xalay ku geeriyootay hooyadii dalka Turkiga inuu samiriyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo eelkii qaraabadana Ilaahay samiriyo iimaan Ilaahay ka siiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus